نعمooyinka waaweyn ee ilaahay uu bixiyey inay tahay baa waxa uu bani aadamkan adduunyada ku nool gallada ilaahay uu siiyey markuu ka warramayey waxa uu tilmaamay labada nicmo ugu waaweyn inay tahay cilmi wanaagsan oo qofku camalkiisa uu leeyahay iyo cuud fiican oo xalaala markaasaa wuxuu yidhi dadku xagga nicmada cilmiga iyo cuudka ama nicmada xoolaha iyo cilmiga marka la eego waa afar qof ilaahay uu siiyey cilmi iyo cuud ama maalba aqoon iyo adduun ilaahay uu isu raaciyey isla markaa aqoonta iyo adduunkaa si fiican u adeegsanaya kaas waa acla darajaat darajada u sarreeyu kaasi ku jiraa qofka labaadna waxa weeye qof ilaahay uu cilmi siiyey laakiin aanu xoolo siinin kaasina nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maadaamuu si fiican u camal falayo inuu darajada labaad yahay darajada saddexaad waxaa ku jira qof ilaahay uu xoolo siiyey xoolaha si fiican u adeegsanaya oo adduun iyo aakhira anfac u leh kaasina waa darajada saddexaad qofka ugu liitaa waxa weeyaan qof aan cilmi iyo xoolo toono lahayn weliba niyaddiisu liidato oo waxa uu leeyahay ninkaa hebel adduunka uu hayo oo kale haddaan heli lahaa sidaa xuna uu isticmaalaya ayaanu isticmaali lahaa wa haada biakhbath almanaasil darajada ugu liidato kaasina ku sugan yahay waxaynu odhan karnaa maanta bulshadeenna runtii waxyaabaha dib u reebay markaa keenay inay ka horumari waayaan ummadaha waxa la daadega haddii ay qabyaaladda tahay iyo haddii ay tahay ummaddii aan wada soconaynin oo qaybsan iyo haddii ay tahay dowladnimo macnaheedoo la garan waayo iyo dhismihii ummadeeda ay fahmi waayaan runtii waa jahliga jahligu dhibaatadiisuu leeyahay sidaa darteed baa islaamku cilmiga qiimaha uu siiyey waxa weeye masalan haddii calow aynu sayno wax kala daayo dadkoo xaalad caadiya ku sugan oo iska fadhiya iska daa xaalad dagaal haddii lagu sugan yahay islaamku qiimaha uu cilmiga siiyey waxa weeye in aan cadowgaa loo wada bixin dagaalka ku jira inaan loo wada dagaalka lagula jira inaan loo wada bixin laakiin la isqaybiyo oo cadowga jahligana ummadda qayb loo reebo si ay u difaacdo qayb waxay la dagaalamaysaa cadowgii gaalka ahaa halkaa ku jiray ama la iseeyey ee daalibka ahaa qaybna waxay la dagaalamaysaa cadowga jahliga la ydhaah suuratu tawba haddaad akhrida ilaahay isagoo taa ka warramaya waxa uhi wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaf falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun ma haboona mu'miniintu inay dagaalka wada baxaan laakiin ha isqaybiyeen qolo cilmiga iyo horumarintiisa iyo barashadiisa ha u hadho si ay aqoon u siiyaan digniin ay u siiyaan tababar ay u siiyaan kuwa jihaadka ku maqanay marka ay soo noqdaan ummadaha maanta xagga adduunyada wax ka qabsaday xaqiiqatan waxa la odhan karaa ma aha samada oo u soo daaday dahab iyo lacag laakiin dadkani waa dadaal ay sameeyeen saacadaha inaga kursiga inaga baxa saacadaha mafrashka inaga baxa iyo huhaada iyo buuqa dadku intaasay wax qabsanayaan waxay ogyihiin taymka iyo waqtigu inuu uga qaalisan yahay lacagta marka adduun iyo aakhiraba ummadi waxa ay horumari kartaa marka ay aqoon leedahay iyadoo dabcan aqoontuna ay sii kala horeyso ay u qiimo badan tahay aqoonta ummaddu ay u yeelanayso waxyiga iyo diinta aqoonta horumarka adduunyada loo yeelanayaana ay tahay mid ku xigaysa oo iyaduna farala oo aan laga maarmi karayn bulshadu marka ay labada aqoonood helaan tii ay adduunyada ku horumarinayeen iyo tii adduun iyo aakhiraba ay ku garanayeen ilaahay ku fahmayeen labadaba marka ay yeeshaan tii diineed iyo tii dunyo waxay noqonayaan dad caqligoodu dhammaystiran yahay ee ruuxdooda iyo jasadkooda iyo dalkooduba uu horumarsan yahay marka waalidka waxaa la gudban inuu fahmo qofka aqoonta lihi ama ilmihiisu hadduu aqoon yeesho inuu adduunkana ku anfacayo aakhirana ku anfacayo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inta uu qofku geeriyooday kadib in uu usoo ducaynayo ubadku inuu usoo ducaynayo walad saalixa oo usoo duceeya inan iyo inan mid kasta ahaato marka haddii ay tahay aqoonta aynu ka faa'idaysanayno masaajidada iyo ta aynu ka faa'idaysanayno dugsiyada waxbarashada iyo ta aynu ka faa'idaysanayno fagaaraha iyo naadiga laysugu yimaado dadka waayaragga laga faa'idaysanayo intaba waynu u wada baahannahay waynu u wada baahannahay dadkuna had iyo jeer marka uu dalku ka burburo aqoontuna waxyaabaha burbure hoos u ciira
ayay ka mid tahay waxyaabaha naafoobana maskaxda baa runtii u liidata. Sidaa darteed ayaa aynu dhiiri gelinaynaa waalidku inuu la dadaalo wadka, oo aanu u eegin in cunnada uu jirkiisa u cunayee maskaxdiisa la quudiyo, garaadkiisa la kobciyo, ee lagula dadaalo habeen iyo maalin iyo gelin hor iyo gelin dambeba aqoonta, oo inta aad ku bixinaysa raashinkiisa in lee ku bixi waxbarashada wuu ku anfici doonaa ha dhowto. Marka xaqiiqatan taasi aad baynu ugu celcelinaynaa, mujtamaceennuna aad buu uga dambeeyaa. sidaa ubadka aad ula dadaalayso haddaad waalidkii tahay, waxaa lagama maarmaan, cilmiga lagama weynaaday adiga laftigaaguna, in waktigaagu barnaamijaysnaado oo waktina aad soo faa'iidaysato adduunyada wixii aad kasban lahayd, waktina aad kororsato cilmiga. Waa habeenkii dadka oo in rag iyo dumarba waa inay waxbartaan, gelinka dambe waa inay waxbartaan, waxbarashadana sideedaba waa lagu weynaadaa laakiin lagama weynaado. caalimkii weynaa ee madhabka lahaa ee axmed ibnu xambal loodhan jiray ayaa qolyo saaxiibadiya ayaa waxa ay arkeen ama xertiisii ahaa, isagoo sita tawaadii yarayda khadku ku jiri jiray ee qalinka intoo sidaa loo daro sidaa loo gelin jiray wax loogu qori jiray, tawaadii khadka isagoo sita oo dharkiisu madmadow leeya weli kutubtii alifaya oo qoraya. Marka ama adigoo madhabtii qoray oo heerkan gaadhsiisan xagga cilmiga axmedow ayaad weli tawaadii sida taabaynaa aad wax ku qoraysa. haabu min almixbarati ila almaqbara, xaalkaygu wuxuu ka dhigan yahay buuri tawaaddaa sidaan u sito ayuunbaan tawaaddan intoon ka taga xabaalaha tegayaa. mixbaradu waa bahashaare khadka lagu shubo, maqbaraduna waa xabaasha. min almixbara ila almaqbara, anigu wuxuunaan ka tegayaa buuri cilmigan marka aan xabaasha tago ayuunbaan ka tegayaa. Sideedaba qofka weyni marka aanu cilmi lahayn wuu yaryahay, qofka yarina markuu cilmi leeyahay wuu weyn yahay. sidaas daraaddeed baa nin shaaciri ayaa uu dhirinaya waxa uu lahaa tacallam falaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu wa anna kabiira alqowmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafiru, waxbarashada ku dadaal buuri qof yaho, qofna lama dhalin isagoo aqoonyahana, qof waliba cilmiga uu kasbado waa xirfad la barto. wuxuu ihi qofka weyna aan cilmiga lahayn sagiir waa wax yarbu ida iltafat calayhi almaxaafir, fagaare aqoon looga baahan yahay wax la kordhinayo marka la isugu yimaado. qofka weyne haddaanu cilmi lahayn dee meelunbuu iska fadhiisanaya, waxaa majliskaa cilmi ku camiraya qofka aqoon talaba, cilmigaasi ama mid samaawi ha ahaado ama ha ahaado kii kale adduunyada. marka cilmiga saasaynu u dhiirigelinaynaa, islaamkuna mowqifkaasuu ka taagan yahay. waktigeenna ku lumaya jaad ee ku lumaya kursiga ee ku lumaya qabyaaladda ee ku lumaya siyaasadda iyo wax dadkii oo galay waxaan macno u lahayn aqoonta aan ka faa'idayna baan odhan lahay. sideedabana qofku hadduu lix bilood waxbarto, sanad waxbarto, laba sano waxbarto, waxaad sarki doontaa adigoo jawigaaguba isbedelayna. marka waktigeenna aan ka faa'idaysanna si adduun iyo aakhiraba.